barnaamijkeenii aynu maanta bulshada ugu talagalnay inaynu usoo habno ka mid ahaa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee aynu u bixinay sooyaal iyo sinji ayaynu halka kasii wadi doonaa. Waxaynu maanta daah furi doonaa taariikh guuna oo ka dhacday amaba taariikhaha dhulweynaha la yidhaahdo waaqdhoobey oo soomaalidu inta badan ay u taqaan Wamo, oo dhulka jubbooyinka iyo gedo iyo qayb ka mid a NFD laysku oran jiray, ayaynu maanta isdul taagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka la soo dhowaado. Sidaa la socotaan barnaamijyadeenu waxay isugu jiraan barnaamijyo inta badan maskaxda ama caqliga dib u riminaya ama xasuusaha gilgilaya, kuwaasi oon inta badan ugu talagalnay inaynu bulshada waxyaaba ay ka hurduufeen ama waayo sama aynu dib ugu celinno. Barnaamijkeennaana oo ugu magac darnay sooyaal iyo sinji waa xilqadii labaad. Hadda ka hor waxaa halkan ka baxay oo aad ka daawateen aaladan Facebook iyo Iro TV barnaamijkii aynu ugu magac darnay aynu kaga hadlaynay boqoradii geeska Afrika ee Arweelo. Qaybtii labaad weeyaan qaybtaanna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saa hor u sheegay deegaanada waaqdhoobey ee loo yaqaano Wamo, qaybo ka mid a taariikhdeeda iyo sida ay usoo dadka ku noolaa siday ahaayeen iyo waayahoogii iyo isbedeladii ku dhacay ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta aanu marka barnaamijkayga u gelin, waxaan doonayaa inaan RR iyo AFF labadaa horumarsado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ala soo dhowaado, kulley wax badan oo waxaa jira aynu u jeel qabno ogaanshaheeda bulshada Soomaaliyeedna inta badan waxaa jira waxyaaba aysan hoos u dhugan ama aysan sidee daba riyaadisan u faydin. Marka wax badanoo waxaa jira isku huursan, balse maanta xaalada aynu ku sugannahay ama waayaha aynu joogno iyo teknolojiyadda aanu haysano ayaa waxay noo sahlaysaa inaynu ogaano wax badan oo qaarkeed ay ka masuugayaan, qaarkeedna aysan ogeyn. Marka intaan barnaamijka u gelin araarteeda, waxaan ku bilaabanayaa waxaan ka hadli doonaa oo hadda aad idin maqashiyay clips ciyaarta saarka la yidhaahdo oo laga ciyaaray deegaankaas waaqdhoobey. Waxaa jira ciyaaro kale sida ciyaarta gaalaysada iyo ciyaarta loo yaqaano goobilada iyo ciyaarta la yidhaahdo jaandheerta iyo ciyaar la yidhaahdo yacni kale oo iyadana yacni deegaanka laga ciyaaro oo mataqaanaa oo lubi la yidhaahdo. Dabadeedna ciyaartaasi waa ciyaar run ahaantii waa ciyaar dhaqameed inta badan loo adeegsado xanuunka la yidhaahdo daawga. Daawgu waxa weeyaan waa xanuuno dadka ku dhaco. Waxaa jira adduunyadu xanuuno aan bulsho walba ku dhicin, xanuun dhaqameed ayaa jira oo dadka Soomaalida u gooni ah oo dadka kale aan ku dhicin. Marka ciyaartaasi ama daawgu waxa weeye waxaa laga daawaa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan xanuun dhaqameedka inuu ku dhacay. Xanuun dhaqameedka waxaa ka mid ah kow saarka, booranaha waxa loo yaqaano iyo booranaha iyo saarka iyo burjiga iyo kan hadda aan sheegaya daawga ah. Waxaa markaa cajaa'ib ah ciyaar dhaqameedkaasi lubiga la yidhaahdo waxaa xoog looga ciyaaraa deegaanada Shalambood iyo Marko ilaa iyo Jubbooyinka. Waana ciyaar dhaqameed ay dadka beeraleyda ah ay adeegsadaan. Marka taasi ayaan ii yar doonayaa inaan dultaago oo araarteeda aan ku furto, waayo daahfur aan ku sameeyey ayaan doonayaa. Ciyaartaasi marka waxa ay leedahay marka la doonayo in dadka la daawo oo xanuunka laga dulqaado, waxay aaminsan yihiin dadkaasi inuu galo jin. Jinkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa jira boqorka jinka oo jiifa jamalada magaalada Marka. Jinkaasi ama boqorkaasi jinka waxuu kasoo hayaamay markiisii hore bartamaha Itoobiya, magaalada loo yaqaana Jima. Qaybtiisa kalena wuxuu degan yahay magaalo la yidhaahdo Qulubi. Qulubi waa magaalada jinka ugu weyn laga caabudo Itoobiya ku taal,
waa magaalo caalamka dhan la isaga yimaado. Marka ciyaartani iyo sida boqorka jinka ee jaajuumow loogu heesayo heesahaasi ayaa markaa raadrac ku sameeyay halkay asal ka yimaadeen ayaa ii soo baxday. Ciyaartaasi daawga qofka marka inta badan dumarka ku dhacaa xanuunkaasi dabadeedna waa loo ciyaaraa, neefaf baa loo qalaa, hees baa loo qaadaa, heestaasi kadib waxaa loo yeeraa boqorka jinka. Boqorka jinka yimaada dabadeedna ruuxi dumarka ehed oo bugtay ayuu ka saaraa wixii ku jiray, dabadeedna halkaasi firgix ay wixii kaga baxaan waa wax la aaminsan yahay. Heesta marka loo qaado marka iyada ee qofka la dabiibayo ayaan doonayaa inaad maqashiyo. Wuxuu leeyahay aboo jase jimaawaaye jaajuumo jaajuumo jase jimaawaaye jaajuumo jaajuumo. Marka loo yeerayaa erayada markaan sii raadraacay waxa weeye aboo jaasa jaase waa ninka, war ninkanow jimaa weeyaan. Meesha waa jima, jima uu magaalo ku taal koonfurta Ethiopia, dhulka maanta oromadu ay degan tahay, xundurteeda weeyaan. Ninkanow oo reer jima aho waxaa ku hor joogo boqorkii jaajuumo ahaa ayaa la leeyahay. Marka haddii uu qofkii dumarka ahaa uu ku jiray ee waxyaheeda uu haystay lagu yidhaahdo jaajuumo waa ku dul jooga ama yimid, inuu kusii jiro qofkaasi way adkaanaysaa. Erayadan heestaasi ma garanayo abwaanka Soomaaliyeed ee alifay, kulley abwaanada Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool sida Maco Diinle iyo ninkii leedahay Axmed Lee Askar Kaashaan, dadkaasaa inta badan heesaha banaadiriga alifa. Marka aboo jaase jimaawaaye jaajuumo jaajuumo jaasa jimaawaaye jaajuumo jibti iyo jaanti waa marka la bilaabaya. Aboo jaase jimaawaaye jaajuumo jaajuumo jaase jimaawaaye jaajuumo. Qofkii marka uu rabaasaya jinkiina uu imanaya, dabadeedna halkaasaa qofkii lagu faya dhowraya. Marka ciyaarahaasina waxay qayb ka yihiin ciyaaraha deegaanada waaqdhowow laga ciyaaro. Intaa marka haddaan kaga sii baxo araarta daafurka barnaamijkan, waxaan ku xigsanayaa isriixriixa iyo isqardoofka aadamaha inta uu noolaa soo dhex maray waa mid aan dhammaan oo la bilowday bini'aadanka lana dhammaan doono. Marka dunidu sideedaba way dannibaysaa. Dannibiddu waxa weeyaan waa danta, way dannibaysaa. Dannibaaddii ayaa markaa waxay leedahay sida uu ka hadlayo abwaan Xasan Sheekh Muumin Garood, Ilaahay cali jannaa ka waraabiyo, wuxuu leeyahay tani dambay dannibaysaa ana duul kalaan u dan leeyahay, tani dambay dannibaysaa ana duul kalaan u dan leeyahay. Adduunyadu sideedaba waa dan, dagaaladan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan iyo qumbuluduryahan la samaysanayo iyo isriixriixani waa dan. Haddii qof waliba uu biyaha iyo baadkiisa uu haysan lahaa oo uu nabad haysan lahaa, wax isdilowa ma jireen. Marka dunida aanan arkaysaan oo laisriixayo ee laisqardoofayo ee laismarinayo, nin walba wuxuu cararayaa waa dan. Marka dunidii baa dannibaysa oo waa dannibaad, oo wax walba dantaasi ayay ku arooraan. Kadib waxaan marka araarteeda kusoo gunaanadayaa, sidaan hore u sheegnay waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo laga afdhowray ama laga dhawaan dhabay dharka siyaasadda iyo golayaasha ay taladu ka go'do. Beelaha Soomaaliyeed waxaa mar waliba lagu qasbaa inay ka fogaadaan halka raqda lagu qaybsanayo hashi mandeeq. Raqda hashi mandeeq halka lagu qaybsanaya ee waaxyaheeda lagu googoosanayo ayaa mar walba beelaha laga fogeeyaa. Marka moos baa laga xidhaayo, meel fog baa laiska geeyaa. Beelahaasi marka siyaasad ahaanna way u dulman yihiin, dhaqan iyo dhaqaale ahaanna way u dulman yihiin, taariikh ahaanna way u dulman yihiin. Qofka bini'aadanka ah ama qofka Soomaaliyeed siyaasadda iyo haybta ama haykalka dowladnimo meel wuu ka waayi karaa, laakiin qofku cadaaladdu inuu meel ka waayo waa xaaraan. Qofka in aan taariikhdiisa laga sheekeen waa xaaraan. Qofka inaan dhaqankiisa iyo hidihiisa dib loo eegin waa xaaraan. Marka barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa sooyaal iyo sinji, daafur iyo ifin in beelaha qaar Soomaaliyeed loo diidan yahay inay waxa ay yihiin ay soo bandhigaan oo ay
qabaalka biyaha lagu wada cabayo ama dharka laga wada cabayo ay qayb ka noqdaan. Afeefta marka aan u dhaadhaco barnaamijkayga, waxaan ka afeefanayaa barnaamijkaygan. Waxaan ku soo qaadi doonaa beer Soomaaliyeed oo dhulka waaqdhowgay ku nool. Sababtaan u soo qaadanaya waxa weeyaan, beeshaasi waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano mowrudu, iyo in laga riixdo baradii iyo Ilaahay uu ku manaystay ama Ilaahay uu dejiyey. Marka dadkeenna Soomaaliyeed way adkaanaysaa inaynu nabad iyo nayaayiro iyo naruuro ku wada noolaanno haddaynaanan innagu intaysindha buuxino aynu qaranka iyo dalka iyo dad ila dhulka waa uu ina deeqaaye. Haddaynu qarankeenna aynu hareeraha ka wada joogsan weyno, way adkaanaysaa inaan sii wada noolaanno. Marka qof walba oo Soomaali ah, marka laga hadlayo noloshiisa ama deegaanka ama taariikhdiisa, waa qof wadani ah oo taageero, yacnii sida oogta oo kale u muuqanaya. Laakiin marka deegaanada qaar ama dadka qaar laga hadlo, wadaniyaddiisa hoos bay u dhacdaa, mana muujiyo lahjaclada uu u qabo qofka walaalkii ah. Taasina waa waxyaabaha inagu keena ama ragaadiyey nolosheenna iyo jiritaankeenna Soomaaliyeed ee saban waliba iyo sanad waliba aynu xaaladeenna ay u tahay mid aan hor iyo gadaal u socon. Intaa markaan kaga baxo barnaamijkeennan, waa Sooyaal iyo Sinji. Xubinta aynu maanta kaga hadlayno waa xubin aan ugu magac darnay waaqdhowey oo loo yaqaan oo la oran jiray dhulka maanta loo yaqaano Wamo, oo Jubbooyinka iyo Gedo iyo qeyb NFD ka mid ah iyo qeyb Shabeellada ka mid ah dhulka loo yaqaanay ayaa loo oran jiray waaqdhowey. Waxaana marka maanta si gooni ugu soo qaadan doonaa beesha loo yaqaano Wardey Cali, halkay deganayd iyo siday ahayd iyo boqoradoodii iyo geesiyadoodii iyo siday uga baxeen dharka siyaasadda iyo dagaalka ay ku noolaayeen intaba. Marka wax yar aynu saarkan ku yara nasanno. Mar kale waa soo dhaweynayaa dhammaan dadkiina imika ku soo biiray barnaamijka Sooyaal iyo Sinji aad kala socotaan Ayro TV iyo aaladda Facebooka. Barnaamijkan caawa ka hadlayna waxa weeyaan barnaamijka ugu magac darnay waaqdhowey oo ah deegaanada Wamo. Waaqdhowey ama Wamo waxaa ku nool ama degan ama hore u deganaa qabaailo fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax badan ay ka dhexeeyeen, balse isqardoofka iyo kaalinsiixashada siyaasadeed darteed ayay dad badan saxadi ka baxeen oo dad badan ayaa xad beenaadka ama xadkaba laga tallaabiyo dhinaca Kenya u tallaabay. Arrimahaasaynu marka doonaynaa inaynu ka hadalno. Waana arrimo u baahan inuu qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaado. Waana arrin ku qotonta taariikhda maguuraanka ah ama taariikhda asalka ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee aynu ugu hore u ballanqaadnay inaynu maalinba mid ka hadalno. Taariikhda marka aynu qaybtan ka farxalano, waxaynu soo qaadan doonaa sidoo kale beelaha riibida, beesha riibida yiraahdo, sida ay Soomaaliya uga sii baaba'ayso ama ay uga dabar go'ayso oo degalka ay deganayd ay uga sii dhammaatay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa beesha loo yaqaano Tuni Shanta Shangamas, ayaan iyaguna ka hadli doonaa awoodda ay lahaayeen. Waxaa saasaynu wadi doonaa insha allah beelahaasaynu ka hadli doonaa. Marka xabaal iyo ninkeed loo kala dareeqo barnaamijka maanta marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan xubintan beesha Wardey ayaan kusoo qaadan doonaa. Dad badan oo Soomaali waxaa laga yaabaa beesha Wardey inaysan horey u maqal ama aysan garanin, laakiin Wardey waa beel caan ku ahayd gobolladaas aan ka sheekeynayo. Waa beer taariikh dheer leh, waa beel ka qayb qaadatay halgankii gobolnimo doonka, waa beelo ama iraahdaba dhulkaas iyo deegaankaasi in badan ku noolaa dadka dhulka deganna ay yaqaanaan. Aadamuhu wuxuu soo maray siyaabo fara badan iyo nolol iyo iskardoof badan ayuu soo maray. Noloshaasi mar walba waxay kusoo garooraysay hadba danta markaa taagan iyo sida la doonayo in looga baxo waayaha iyo wadeecooyinka kugu hareeraysan. Beeshaani marka deegaankeeda ayaan soo isdul taagi doonaa
iyadoo sheekada aan doonayo inaan sunno horkeeda aan idin hor keeno. Gundhiga beesha wardiye Cali waxa uu yahay ama sida ay tahay waa sida tan. Beesha wardiye waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed kuna nool deegaanka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ama deegaanada loo yaqaano Waaqdhoobey. Beeshan waa been Ilaahay ku manaystay gobol hodan ku ah xoolaha, dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga waa saddex nimco oo inta badan laisla helin: kalluumaysi, beero iyo dhaqasho xoolaha. Xoolaha deegaanka xoogga ugu baahan ama aadka lagu yaqaanana waxaa qayb ka ah yacni ishinta ama lo'da oo kale ayaa aad ugu dhaqanta deegaanadaasi. Barwaaqo, marka intaan laga yimaado, dadkani maysan ahayn dad leh caadada ama dhaqanka dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo. Dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo, dadka aanan marka lahayn dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo waxaa weeyaan waa beeraleyda oo kale, dadka loo yaqaano dabatada oo u kala baxdo ugaarato iyo kalluumaysato, iyo waxaa jira dad layaado gurato. Dadkaasi dhaqdhaqaaq reer guuraannimo ma leh, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo waxaa sal u ah geel jiraha oo raadinayo biyo iyo baad xoolahan uu Ilaahay isaga uu ku manaystay ama ku gallad yeelay ama uu isaga yahayba ninka ay tahay inuu mas-uuliyadooda qaado. Maadaama dhaqdhaqaaq reer guuraannimo lahayn beesha wardiye, waxay mar walba juqraafi ahaan salku ahaa dhulka aan ka soo sheekeynay. Inta u dhexayso deegaanka loo yaqaano wabi yarow, markaan taariikhdan baarayay ama qoraagan aan ka soo dheeganayay, qoraagan barnaamijkan qoray, waxaa layidhaahdaa ninka la yiraahdo Aadan Barre, oo nin qoraa ah oo si fiican u yaqaano deegaanadaasi. Aadan Barre afkiisa ka hor anuu maan maqal wabiga Shabeelle in loo yaqaano wabi yarow. Waxaad ogaataa dadka Soomaaliyeed ee degelada ama deegaanka iskale inta badan waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay geedgeed iyo balli iyo ceel iyo tuulo iyo magaalo ay u yaqaanaan magac iyaga u gaar ah. Marka deegaankoodu wuxuu ka soo bilowdaa sidaan hore u sheegnay wabi yarow oo ah wabi Shabeelle ilaa xeebta Koonfurta degmada Baraawe, dhinaca kale Garasweyne ilaa Garasboorama ilaa xuduudda dalka Kenya ayay yaallaan. Marka waa dhul baaxadiisi aad u ballaaran. Hantida ugu weyn ee markaa ay dadka wardiye ay lahaayeen inta aynu dhibaatadan ku dhicinna waxay ahayd sida hore u sheegay lo'da iyo ariga. Waxaa kale oo ay hodan ku ahaayeen joofka, wiisha iyo ilkaha ama bahat ama maxaa la yiraahdaa foolka maroodiga iyo joofka wiisha. Joofka wiisha waxa weeyaan wiishu waxay leedahay joof, maroodigana wuxuu leeyahay bahasha dheer ee bahasha foosha dheer. Waxa ay sameyn jireen oo ay caado u ahayd arrintaasi laga soo saaray maroodiga ama joofkaasi ama arrimahaasi ku la halmaalo in lagu xardhi jiray aqalada xilliyada arooska, oo waxay ahaayeen waxyaabaha hadiyad ahaan la isu siiyo. Dhulkaasi waama waxaa ku noolaan jiray maroodiga ugu badan, laakiin maanta wuu hayaamay maroodigii maanta dhibaatadii iyo dagaaladii meesha ka dhaca jirteen. Hayaankii koowaad marka ee dadkaasi loo soo hayaamay waxaad ogaataa naqraaca. Mar walba oo dad Soomaaliyeed ay soo naqraacaan meel, meeshaasi waxay leedahay biyo iyo baad iyo nabad iyo nolol ayaa ka jirta. Dagaaladii marka abisiiniyiinta ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed ee galbeedka iyo waqooyiga iyo bartamaha deganaa, mar walba oo dagaaladu ay fidaan ama ay bataan dadku way sii hayaamayeen. Meeshan marka waxay qayb ka ahayd beelihii deganaa markoodii hore deegaanadaasi Waaqdhoobey la yidhaahdo. Hayaankii koowaad marka ayaanu isdul taageynaa, oo marka taariikhdu baartay maba fogaba xilliga hayaanka koowaad dhulkaa lagu tegay. Beelo Soomaaliyeed ayaa ku hayaamay deegaanadaasi. Beelahaasi waxay u socdeen laba arrimood: qaar waxay ahaayeen saxan ay naftooda iyo xoolahooga u sahmi tegayeen, qaarna waxay ahaayeen dad nolol doon ah oo abaaro ka dhacay waqooyiga iyo bariga iyo Koonfurta iyo galbeedka, abaaro ka dhacay kasoo yacni firxaday oo nolol raadis ahaa. Sida caadada ah waa la soo dhaweeyey. Dhaqanka guud ahaan Soomaalidu weligeedba waxay lahayd in laysu soo dhaweeyo oo meel walba oo dadka Soomaaliyeed ay si habqana ku tagaan ama ay abaar ka cararaan ama ay dagaal ka tagaan ama ay colaad noocay doonto,
waa la soo dhaweeyey jiray, waxayna ahayd caado Soomaaliyeed. Dadkaasi waa la soo dhaweeyey, waa qadoobi waa lagu soo dhaweeyey, waa la dejiyey. Dabadeedna muddo markay meesha yaalleen ayay dib u noqdeen, iyagoo oo ilaa waxa weeyaan saxanku, markaa aad saxan tagto, saxanku waa inaad ku guryo noqoto halkii aad ka soo saamisay, si aad u sheegto waxaad meesha ku aragtay, ama waxaad ku aragtay barwaaqo, ama waxaad ku aragtay dee abaar iyo colaad. Marka haddaad barwaaqo ku aragtayna reerkii waad soo rari, haddaad colaad iyo dee wixaad ka carato ku aragtidna dee saxan kale waa tan la yidhahda saxan dambe. Berri markaad saxmiso haddana saxan dambea jira. Soomaalida waxay yidhahdaan saa dambe maaha, waa saxan dambe. Marka saxanka dambe kii hore lagu hungoobay, haddii marka kan hore aan lagu hungoobin reerka waa lasoo raray. Reerihii markaa lasoo dhaweeyey dib bay u noqdeen, iyagoo udbahoogii iyo dhigahoogu wato ayay dib u soo noqdeen. Boqorka markaa xilliga iyada ah waaqdhoobay ka talinayey ama deegaanada waamo, waxaa la oran jiray boqor haro baanto wuxuu ahaa boqorkii markaa deegaanka ka talinayey ee beeshaasi Warday ay horjoogaha u ahaa ama u talinayo boqorkoogu uu ahaa oo u cumaamadnaa. Taariikhdu markay ahayd 1850-kii weeyaan markaa ee hayaankaasi labaad uu dib u soo noqonayo. Boqor Haro Baanto wuxuu faray dadkii uu boqorku u ahaa in dadka Soomaaliyeed lasoo dhaweeyo, la dejiyo, la siiyo biyo iyo baad, xoolahooga meelay ka cabaan, yacnii dhulkani inta kale wuxuu qani ku ahaa, wuxuu ahaa dhul qoyan oo inta badan qaniinkuna ku badnaa. Sida marka laga hadlay qaniinka waxa waa gandida, shilinta iyo gafanaha iyo waxyaaba wax waxaa jira sida imika geela oo kale. Geela inta badan dhulka qaniinka ku badan yahay kuma, yacnii kuma nagaado, laakiin dhulkaasi lo'da iyo adhigay way ku noolaan karaan. Dabadeedna waxaa dhacday dadkii sidaa ahaa waxay bilaabeen in ay sameeyaan madaxtaag iyo dagaal iyo hiiftan. Dadkanu marka ogsoonow barwaaqadu dadku waxay ka dhigataa yacni qof dabacsan oo jilicsan oo aanan dagaalamin oo hiiftamin ayay barwaaqada ka dhigtaa. Abaaraha iyo dhibaatada iyo colaaduna qofka waxay ku sababtaa inuu noqdo qof dhiilaysan oo dagaalamaya oo mar walba mataqaanaa dee diyaar oo inuu wax un dilo ama wax un eriyo, sababtoo ah waxba nabar baa ku taagan, nabarka ku taagan baana sababaya. Dabadeedna dadki waxay bilaabeen dagaalo ayaa bilowday, dagaaladaasoo ah dadkii deegaanada soo degay iyo dadkii dhulka deganaa oo isku bilaabay, yacnii waxyaabaan laga filanin. Qoraagu marka waxa uu leeyahay dadkaasi waxay ka koobnaayeen isbahaysiga Aji, marka waa ayo Aji, waa inaan isweydiina Ajidu waa ayo. Soomaalida guud ahaan marka dirka ilma Soomaali la kala saafayo waa tan la yidhaahdo Sab iyo Soomaali ama Sasab iyo Samawaaq. Marka dirka ama dadka ugu badanna Samawaaq bay ka yimaadeen oo Soomaali ah. Marka sagaalka Soomaali ayaa haddana taranka ugu badan waxaa ka soo dhexbaxa ama taranka ugu badan uu ka yimaadaa dadkii la yidhaahdo Erer Soomaali. Marka dadkan Ajidu waxaa la isku yidhaahdaa marka taariikhda aad baarto waynu isku sidkanaayeen mar waliba dhin walba ama gobollada dhexa ama waqooyi ama galbeed. Aji waxaa la isku raaciyaa dadka daaroodka iyo dirta ah, oo waxa weeyaan waa daarood dagaale Aji Irir iyo dir Aji Irir. Irirka marka halkaa hawiyaha kasoo gelaya, laakiin Aji daarood iyo dir ayaa la israaciyaa. Xaq dhaliyo iyo ilmaqabtinimo iyo is-xigaalna aad ayay isu xigaan, oo dir iyo daarood waa dad aada isu dhalay. Marka aad baarto beelahaasi sida ay isku yihiin marka aad baarto, qoraagu marka wuxuu leeyahay beelaha Aji weeyaan marka beelaha markaa nagu bilaabay dagaalka iyagoo qaab isbahaysi u socdo. Hadalkeenu markaa imee furkiisu wuxuu ahaa dagaalada dhacayay ee Soomaalida gudaheeda ka dhacayay ee ku salaysnaa dandibta ama danta ku salaysnaa, waxay mar walba keenayeen in la ysku hor yimaado oo qofku uu raadiyo meel uu ku nagaado oo uu kaga badbaado wadeecooyinka iyo waayihii adkaa uu ka soo baxay. Marka colaad kasta oo dhacda waxay salka ku haysaa geeljire, hadduu colaadaas dhankiisa ka timaada waxay salka ku haysaa
waa xoolihii uu raacayay oo uu asaga mas-uulka ka ahaa amnigoodii iyo biyahoodii iyo baadkoodii. Nin laba boqol oo halaad leh, deegaanka markaa 200 oo halaad waa inuu u helo cawskii iyo biyihii. Cawskii iyo biyihii hadday nabaad guuraan waa inuu deegaanka la tago. Deegaankaa kale uu tagaya dee meel cidla maahna, dad baa degan. Dadkaasi marka inay isdagaalaan oo dagaal iskala hor yimaadaan waa mid aan la hurayn. Soomaalidu marka sidaasi ayuu mar walba dagaalka gudahoogu wuxuu ka socday, ma ahan mid ideolojiya ah, ma ahan mid cadowtinimo xambaarsan, ee waxay ahayd mid qof waliba waxa uu markaasi mas-uulka ka yahay uu u raadinayo meeshii uu ku furi lahaa. Qoraagu marka wuxuu leeyahay dadyoogaasi ajiga dagaal aad u ba'an ayay ku soo qaadeen meeshii wartay, iyagoon u kala reeban wax allaale waxay u adeegsan karayeen hub iyo nooc doonaba. Gulufyadii markii u horreeyey waxay dhaceen sanadkii markuu ahaa 1865. Waxay weerar xooggan uu kaga yimid ayuu leeyahay beeshaasi waqooyi galbeed oo ay soo qaadeen beelihii Aji. Dagaaladaasi muddo ayay socdeen, dhibaatooyin badan ayaana ka dhacay oo labadii dhanba ay ku naf waayeen. Dagaalkii wuxuu ku sii fiday markii dambe ilaa iyo dhinacii webigii Shabeelle. Webigii Shabeelle maadaama ku sii fiday, isbeddel ayaa haddana yimid. Weji kale ayuu haddana mar kale dagaalka yeeshay, waxaana dagaalkii uu noqday mid 3 qaybood laga soo galay deegaanadaasi waaqdhowey: 1. Waqooyi galbeed, dhinaca badda iyo dhinaca webiga Jubba. Waqooyi galbeed, dhinacii badda iyo dhinacii waqooyiga Jubba. Saddexdaa dhanba beelihii markaasi yacnii degalkaasi kusoo fiday ama kusoo fufay ayuu kusoo qaadeen ayuu leeyahay. Intaa kadib xilliga iyadaana waxaa markaa joogay oo dagaalka labaad uu dhacayay ee ba'an ee dadkuna ay soo xoogeysanayaan, waxaa markaa la boqray oo inuu dagaalkaasi ama arrimaha ka hortago waanwaan la galo, dejiyo, Soomaalinimo lagu xaliyo la galo. Waxaa la boqray boqorkii layidhaahdo boqor Waamo Iidow, oo boqorkaasi magaca maanta Waamo uu sito isaga ah boqor Waamo Iidow ninka layidhaahdo. Waamo Iidow waanwaan ayuu ku dayey, wuxuu ku dayey xal mastuur wixii loona jiray, wuxuu ku dayey in siyaabo fara badan dadka Soomaaliyeed ay wax u wadaagi karaan, wuxuu ku dayey sida qoraalku sheegayo dhulku inuu yahay dhul aada u ballaaran, ayna jiraan cadaawo kale oo meel kale kasoo hidiilayo. Way socon weyday dagaaladii, halkii bay kasii socdeen. Waxaa markaa soo xoogeystay mabaadii oranaysa ogsoonow dagaalada markaa abisiiniyiinta way ka socdaan oo waa sii gabagabo. Qowmiyadda Oromo ama Gala ayaa markaa dagaaladeedii markaasi iyaga laftooda sii gabagabayihiin, waa 1800 gabagabadeedii. Waa markaa waxaa isbedelay aragtidii ama ideolojiyadii dadka deegaanka, waxaa loogu yeeray markaa Gala Madow. Dadkii deegaanka ee Wardey Cali ayaa waxaa loo adeegsaday magaca ah Gala Madow, dadkii Soomaaliyeed ee kale ay u adeegsadeen Gala Madow. Markaa ereygaasi dad badan baa loo adeegsaday, laakiin waxaad ogaataa siyaasaddu way wejiga badan tahay. Maalinna maalin, maalin walban waxay taagan tahay xaalad ayay taagan tahay. Xaaladda ay taagan tahay waxaa jira shay marka qofka lagu tilmaamo lagu cambaarayn karo, dabadeedna ay dadku washabsi ku qaadaan. Dabadeedna Gala Madow ayaa nimankii Wardey Cali Soomaali meelay joogtayba ay isu sheegtay, oo waxaa laga dhigay dad aanba Soomaali ahaynba. Kolka waxay noqotay meel walba nin walba meeshaad ka soo gaadho kaga dhufo. Dagaaladaasi markaa waxay sababeen in dad badan ku riiqmaan, dad badan ku barabaxaan, caruur badan lagu waayo, hooyo badan macsanaasay ku qaado, aabo badan ku baxtaan, caruur badan ku gablanto ayay sababeen. Sababahaasina waxay qayb ka yihiin noloshan aynu ilaa maalinka maanta fahmi laanahay. Halka ay sartu ka qurunsan tahay ayaanu ilaa maalinka maanta haddana Soomaali aan fahmi laanahay. Sarta halka ka qoronsan tahayna waa meelahaasi waxyaabihii ka dhacay oo aanan dib loo jaleecin, aanan qaladaadkoodii la sixin. Qaladaadka oo aan la sixin mar waliba waxay qayb ka noqonayaan turaanturooyinka nololeed ee ina hor yaalla, turaanturooyinka nololeed ee ina hor yaalla ee jiilba jiil uu qoorta la gelayo ama uu ku turaanturoonayo. Waxaa qayb ka ah qaladaadkii gudaheenna Soomaali gudaheeda ka dhacay ee aanan la fahmin, ee laakiin u baahan inaynu fahno oo aynu wax ka qabanno. Ninkii loona jiray boqor
waa mid iidow dagaalkii waa lagaga adkaaday mar haddii arrinkii uu noqday dadkii loo bixiyey gaalamadow waxa weeyaan waa la banaystay wuxuugii waa la qanimaystay boobkii dheecii wixii barabixintii wixii dhan waxay noqday wax mataqaanaa lugta la mariyo. Intaa kadib xagga kafar iyo deexda iyo xeebaha iyo agaarka webiyada intaba waa la degay. Dhulkii dooxooyinka ahaa daaqsinta ku wanaagsanayd halkuu webiyaasha dhulkii ku fatahayeen dhinacii xeebihii dhulkii beeralaydii buuralaydii waa la wada degay. Dadkii deegaanka marka waxay noqdeen dad firxada iyo dad dadkaa ku dhex jira. Waxaa kaloo oo cajaayib ah oo aan ku arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaasi duwaaqdhowe ama waama ka soo jeedo sida beelaha dhulka wada degan ee Soomaaliyeed ay isugu milmeen, sida ay isugu milmeen waxaan ka wadaa isdhexgalka iyo isla falgalka dadkaasi siday isku yihiin. Marka aad eegto waxay ka gaareen heer aan Soomaalida kale ka gaarin qaabka ay u wada noolaan karaan, laakiin waxaa mar walba xagaldaacyo noloshooda siyaasiyiintana kala leh ama ujeedooyin kala leh ayaa mar walba waxay xagaldaaciyaan ama ay marar habaabiyaan habnololeedka bulshooyinka meesha ku dhaqan. Sanadku markuu ahaa 1848 ilaa iyo 1906 intii u dhexeysay beeshaasi Warday waxay la golongolaysay dhibaatooyin iyo tacadiyo badan oo kaga yimid beelihii kale walaaladooda Soomaaliyeed. Xoolihii waa lahaa haabka lagu dhigay, wax waliba way socdeen, arrimo badan ayaa meeshii ka dhacay. Doorasho kadib iyo dowladdii Soomaaliya markay dhalatay 1906 waanwaan badan ayaa la galay si looga wada hadlo dhibaatooyinkii deegaanada ka dhacay, in laga wada hadlo oo ay dhacdo isu garaabid ama la gorfeeyaba wixii meeshaas kasoo maratay bulshada ay kala murtaysatay. Qoruhu sida uu sheegayo arrimahaasi laguma guuleysan, halkii ayaa kasii socotay. Markii ugu dambeysay oo arrimihii ay soo gunaanadmeen waxaa la caleema saaray oo mar kale la damcay inuu dib u holiyo nolosha dadka Warday Cali oo deegaanka ku noolay. Ninka la yiraahdo Boqor Maxamed Cabdi Bakaache, Boqor Maxamed Cabdi Bakaache ayaa isagana wuxuu sameeyey dhambaalo badan ayuu u diray dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay si bal dib loogu soo celiyo dadkii intooda badnaa u firxaday waddanka Kenya. 1946 arrimihii markay isbedeli waayeen ayaa waxa ay beesha Warday ku dhawaaqday xisbi la yiraahdo Hal iyo Nirig. Xisbiga Hal iyo Nirig wuxuu u istaagay inuu difaaco xuquuqda iyo xaqa bulshada Soomaaliyeed ay lahayd. 46 wixii ka dambeeyey waxaanu ognahay 1968 ilaa 1996 Soomaaliya waxaa ka jiray 48 xisbi oo ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed iyadoo loo tartamayay 123 kursi. 48 xisbi oo xilligaa jiray waxaad garan kartaa jilib waliba oo Soomaaliyeed wuxuu lahaa xisbi markaa matala. Marka reerkan xisbigaasi Hal iyo Nirig la yiraahdo oo hubaysnaa ayay isku dayeen inay dib u soo holiyaan waxay ahaayeen dabadeedna ay noqdaan dad la mid ah jaalkooda iyo jaadkooda dadka Soomaaliyeed kale ee calanka iyo ciidda ku xodmay ama calanka iyo ciidda ku hoos nool oo nabad iyo mataqaana naruuro iyo mataqaana ku haysta inay ka mid noqdaan. Dabadeedna sidaasi ayaa markii dambe caaqilo iyo suldaanka Maxamed Bakaache uu u noqday ninkii markaa kor ugu soo qaaday mar labaad inay dadkaasi noqdaan dad codkooga iyo la maqlo ortooda. Waxaa soo habayaa markaa boqoradii soo maray dagaaladaasi ama dagaalada waa Wamo ama Waqdoobe ama maanta loo yaqaano dhulka jubbooyinka loo yaqaan. Waxaa ka mid ah 1. Boqor Wamo Iidow, Boqor Guyo Wamo, Boqor Harro Banto, Boqor Damu Jiilow, Boqor Cabdi Cadde, Boqor Maxamed Cabdi Bakaache iyo Boqor Maxamed Buule Jiiro oo hadda boqor ah oo jooga. Intaasoo boqor ayaa markaa taariikhdaasi intaa meesha ka dhacday wixii ka horreeyay way badan yihiin, laakiin inta aan soo qaadnay taariikhda aynu ka hadlayna intii markaa yacni qoriisku dhiibka boqornimo waday ayaa intaa ah. Marka laga soo bilaabo boqor Wamo Iidow oo aan ka sheekeynay xilliga la imanayay dhigi ku xigay inuu ahaa boqor Guyo Wamo, Harro Banto, Damu Jiilow, Cabdi Cadde, Maxamed Cabdi Bakaache iyo Maxamed Buule Jiirow oo hadda jooga. Intaa kadib wax yar aynu ku yara nasanno heesta la yiraahdo Nabadaa Naas La Nuugaleh.
intaa markaa waxaan ku soo gunaanadeynaa qaybtii hore ee barnaamijkeenna oo aynu ugu magac darnay taariikhdii waaqdhoobay ee Wamo oo aynu kaga hadlaynay qaybta beesha Wardey Cali. Marka deegaanada Wardey Cali ay magacdooda ku xardhan yihiin ee gobollada Wamo iyo tafiirta beeshaasi Wardey iyo tolweynaha sidau u kala baxo, qaybta labaad ayaanu ku soo bandhigi doonaa. Marka intaan waxaan israacsanayaa raggii markaa ka hana qaaday dhulka ee beesha ka soo jeeday ee qaybka ahaa dadkii la galay halganka gumaystaha ka hortagay. Gumaystuhu mid madow iyo mid cadba wuu lahaa. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Mataan Roobley, Sigaad Sagaalo, Bulaal Galoosh, Cabdi Cadde oo boqor ahaa, Maxamed Bagaaja oo boqor ahaa, Kulul Gaarse, Buula Rooba, Cumar Rooba, Kaasim Barrow iyo Cabdi Goode. Raggaasi waxay qayb ka ahaayeen dadkii deegaankaasi u dhashay ee beesha ka soo jeeday ee iyaguna geesiyada ahaa. Waxaa markaa jira deegaanada markaa barabixinta ay kaga dhacday ee beesha ay kaga hayaameen iyagana waxaa ka mid ah oo weli maanta yacni deegaankaasi gobollada ka mid ah kuwan soo socda: kow, meesha layada Bilisha, Guduuday, Raaja, Jigis, Nyora, Wajduuda, Duchuma, Bilis Qooqaan, Itabuura, Urungu, Garse Kuusa, Dalaayad, Santaaro, Daaduu Dhagate, Kasaanqur, Arbaduu, Booji Qoora, Luqunle, Fangal, Makar, Murmura, Golja, Taabda, Hawuna, Jaldes, Dhagari, Gumbus, Qucum, Matawaase, Qumbi, Bisikaaya, Warseeso, Qalqash, Tortoora, Malka Daaja, Sanga Uluu, Arbo Qoorso, Yara Siiya iyo meelo kale oo badan. Deegaanadaasi waxay isugu jiraan waa balliyada biyaha laga cabo, waa ceelal, waa dhul daaqsimeed, waa dooxooyin, waa buuro, yacni waa deegaanada isla dhulka ah. Qaybaha dambe waxaan ka hadli doonaa guud ahaan waaqdhoobay, degal kasto, tallaabo kasto, magaca ay leedahay iyo xilliga ay baxday iyo sababta ay ku baxday. Intaa markaa ay halkaa xaajadu marayso, dadka Wardey Cali ee Soomaaliyeed waxay qayb ka mid ah maanta degan yihiin waddanka Kenya, deegaanka la yidhaahdo Tana River oo qayb ka ah oo ay noo dee ood wadaag yihiin sida beelaha booniga iyo ormada iyo nimanka la yidhaahdo Cabdallaha oo beesha Ogaadeen ka tirsan ayay ood wadaag yihiin, waxayna deegaankaas ku yihiin dad awood ku leh oo madax sarana leh. Laakiin deegaankoodii ay u dhasheen oo ay kasoo hayaameen ee gudaha Soomaaliya ah waxa weeyaan weli waxay ka tabanayaan dhibaatooyin fara badan. Qaybta markaa barnaamijkeennan oo nagu magac darnay taariikhdii waaqdhoobay ee deegaanada Wamo aynu ku soo qaadanaynay beesha Wardey Cali, inta ayaanu ku soo gunaanadeynaa. Waxaan markaa israacsan doonaa oo aynu doonaynaa inaynu bulshada halkan uga ifinno ujeedooyinka aynu barnaamijyadan u samaynayno. Waxay qayb ka tahay in la isfahmo, la is-ur ogolaado, la isu laab xaadnaado, laga wada yeesho ciidda iyo qarannimada. Qarannimada iyo ciidda haddaan la wada lahayn, dhibaatadeedu waxay noqonaysaa mid mar walba laga raadiyo meel aysan oolin. Saan hore u sheegnay, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ku qatan ciiddooda iyo calankooga ku qatan, siyaasad ahaan noogu qatan, dhaqaale ahaan noogu qatan, dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan noogu qatan.
marka cadaalad darrada intaa leeg inteebay sii socon karaysaa intaas oo jiil ayaan xal u helin intaas oo fac oo iska soo yani soo jiray ayaanan xal u helin inay arrintaasi yani soo afjaraan marka jenereeshinada ama facaha soo socdana iyaguna waxay qasab ku tahay inay maraan halkii kuwa hore mareen sababtoo ah wax looga tegay ma jirto keliya mid qoraal looga tegay waxaa looga tegay madax geel waxaa la yidhi madax geel nin qaadaaba dhig qofka markay geela neefka geela la qabo dee qoortiisa iyo madaxa sare qof baa lagu oranayaa qaado qofku wuxuu isleeyay waar waa wada hilibo dee wuu dafayaa laakiin ma qaadi karo madax geel waa wax culus waana lafo iyo seedo iyo maxaa la yidhahdaa iyo dee waxyaabo caynka ah dadkan markaa jenereeshinadeenan dambe iyo kuwa soo socday oo kuwa iman doona gebi waxaan xumbaarsannahay madax geel marka nin wal meel buu ku tuuray marka xalku wuxuu ku jiraa in qof kasta oo soomaali ah uu xuquuqdiisa helo xuquuqda qofka soomaaliga ee gudaha ku maqan innaga inagu maqan marka aynu soo celinno oo aynu qaybtanno oo saan sheegay yacni raqda xashi maandeeq oo nin walba wax ka helo waxaa imanaya in dadku ay noqdaan caawadhalay oo wixii dhacay layska ilaawi karo dadka soomaalidu hadday nabad helaan nabad hadday helaan waa dad wax saamixi og laakiin nabaddii ayaanba jirin ayaa waxay noqotay inay maalinno meel nabdoon meelna colaad ka taagan tahay meesha colaadda ka taagan tahay dhinaceedi kalena haddana wax kalaa ka jira masiibooyinkan dabiiciga ahee markau roobku maqan yahayna cabaaraha iyo galaangalka iyo rafaadka iyo diihaalka roobku markuu u da-o iyo raxmadda allana ay isu beddelayso masiibo kale fatahaad webiyadoo karkaarada jabsado dadkiyo harqada waxaasoo dhan waxa weeyaan waa cadaalad darrada aynu dambarsanayno aynu barkinta hoosteeda ku haysano aynu jiilba jiil u gudbinayno barnaamijkeennii markaa aynu ugu magac darnay taariikhda waaqdhoobay oo qayb ka ah silsiladda sooyaal iyo sinji intaa ayaynu maanta ku soo afmeeraynaa waa faysal abrono oo idinle wixii tala iyo tusaale ah aada haysaan wixii taariikh iyo sooyaal iyo dhaqan iyo hiddo oo aada haysaan waxaad nagu soo hagaajisaan ciwaanka abkade at hotmail .com oo shaashadan idin kugu soo qornay waxaa kale ood nagu soo hagaajin kartaan wixii aad isleedihiin way habboon tahay in laga hadlo wixii aad isleedihiin way habboon tahay in laga hadlo waxaad noogu soo hagaajin karaysaan iyaduna irotv@gmail.com siyaasaddu waa wax wejiyo badan oo dharaarba meel taagan laakiin waxyaabaha aanan ina kala wadaynin ee ina kala weecinayn ee aynu darka isugu iman karno waxyaabahaasi waynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno waxyaabahaasi waynu u baahannahay inaynu dadkeenna aynu ku habno waxyaabahaasaynu u baahanay inaynu isla turxaan bixino kuwaana waxaa ka mid a taariikhaha la aasay inaynu soo faqno dadka soomaaliyeed ee dibindaabyada loo geystay ee dad kale oo soomaaliyeed wax ka tabanayo innagaa xallin karna innaga ayaa xallin karayno waxaynu u baahannahay marka inaynu fahanno qaladkii dhacay haddaadan adiga waxba ku lahayn qaladkii dhacay haddaadan adiga waxba ku lahayn waxaad wax ku lahaan kartaa xalka xalka ayaad qayb ka noqon kartaa waayo qalad 1800 dhacay ama 2 qarni ka hor ama 3 qarni ka hor dhacay adigu kuma quseeyo laakiin xalka ayaa ku quseeya awowgaagii saddexaad hadduu qaldanaa ama uu qalad galay wixii uu sameeyey adaa xallin kara waad haysaa taariikhda awowgaagii saddexaad dagaaladuu galay waad og tahay meelihii wax ka dhaceen waad og tahay dadkii soomaaliyeed dhibta loo geystay waad ogsoon tahay laakiin maanta adaa xallin kara oo mas-uuliyadda ay ku saaran tahay siyaasaddu xagga ay noo dhiga laakiin nolosha ma ahanu siyaasad noloshu way fara badan tahay farabadnidaasi aynu ku dhex jirno oo guri walba iyo qof walba oo soomaaliyeed uu ku hoos jiro ama uu la nool yahay ayaynu ku xallin karnaa khaladaadkii ina soo dhex maray ee beelaheenna soomaaliyeed soo dhex maray intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa waxaan idinkaga tegayaa iyadana heestan loo yaqaano goobilo oo iyadana qayb ka ah
heesaha waaqdhoobi laga ciyaaro gaar ahaan gobolka Gedo. intaa ayaanu markaa kusoo aan kaga hadlaynay soyaal yasinji xubinteennan uma cadamnay taariikhda waaqdhoobay ee waamo ee iyadana sida kale oga sii hadlaynay meesha wardee caley. Intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Saan hore u sheegay, waxaynu dib uga hadli doonaa beelaha ay ka mid yihiin beelaha reebi la yidhaahdo, oo iyaguna aysan dad badan oo soomaali aqoon u lahayn, laakiin beel aad caan u ah oo dhaqanka soomaaliyeedna ku weyn ay tahay. Beesha la yidhaahdo Tunni iyadanaayaanu ka hadli doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa beesha loo yaqaano Madaluug, oo iyadana deegaanada degan, taariikhdeedan soo qaadan doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa beesha loo yaqaano Cawramale, iyado lafteeda taariikhda ee deegaanadaas ku leedahay, iyo beelaha kale ee falaha badan leh ee deegaanka degan. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.